magaca mudi xusni weliba roogii xarunta soos magaalada baydhabo weliba faday walyar anti sharaxaad yar sinkusii hand wash meelgalnyadiga waaye marka hore baanu isin aragahay tan bahal meelkale lah ku dhiibi oo banaanka u kooytimee weliba guda magaalada baydhabo laka farsameeyey weliba taalle oo lanka taragalay oo dadka xarunta soo sarbooqdo intasi nadaafadii oon ku taxadiran bahluna isticmaalan laakiin walaan sharax fado oon ku muhiimsan waliba ma leh meelgalanta laka furo si una meelo kale ka aragaani oo kale bahlun wali waaye lugaa laka fure galnyadhig oo meel biyaha ku bahayaan lata meelo kale isin aragahaytaan waliba shaambadiya ka hirin marka markiin ku bahan inteeda galanta ka furta galantaa ka hirta lugtaa ka furaasa oo labadi dhammaysatoon lugtaa ku qaadaa saasba ka hirin marka muhiimadda lan soo bin wali ata taxadir wiin oo ka saabsan diniga nadaafadda ama caafimaad fikirku ama intii shaxad un ku fikira ama habadda waliba kooytay badii cudurka coronavirus oo adduunyada ed saameyan kuwaladi ushaka cusboonaadi adduunyada hadduu wali suubiyay sinsinkeen la aragtan muhiimadda bahlun lata ee galnyadhigga ah anoo galnyahaynka taabana oo furna oo meel kumid ee taaban iyo galnyadhigda waana ku tabeen markan waliba ka bilaabay dinigu waliba kiran siisin aragahaytan caag shaambee miyan ku bahan intii ana galantay ka riih siisin bogtii caag golile meelna ka riyo shaambada marka hata miyan ku bahan meel shaambada hoostiya ka toosin yes siiba aragahaytan mugtee ka riya weli hayn ku bahaasena shaambada aragahaytan kaale waakaas okay shaambadii waato siisiiba aragahaytan galnyaga ee marsade waa shaambadii galantay maka taabana lugtee hoos jey badhana lata shaambadii ka shibadii anoo lugtee isticmaalo markaas galnyaha meel kumid ee meel kasta oo farnya ah oo jeermiskaba ka dhow mad koran ee ka dhigay meel baahan marku biyoogi mala meel galana ku furo sawraysinka sheegay lugtee isticmaalahay so video ku aragaasa mana yindeedahay biyoogi markaas mundidii shaambada aragahaytan hoos waliba ka haaye badhankii lugta laka taragalay lugta laka furaay waakaas galanti hun booti biyoogya ka hoorsadahay wasaga waliba ka deedahay ahe caag lanjakii oo baaf ah galnyaayitee waano galnyaayitee waanay nadiifu waliba ka tirtiraday tish oo sisii baragahaytan wali ka jara caag oo wasagii qof kasta oo miilunku galnya dhigada ka deedahayn marka isuuna meel kale ka hirirsin saasa meel eraaye ka seeda marka muhiimadda lan soo bisa horeysan ka sheegay waliba waa ka dadaalowka nadaafadda iyo ku horseedo antii cudurkan coronavirus meel eraaye dadkan saameyna marka eedan maasantiin bulshada nadaawadaha kale ii sheegay antii halkun xarunto soos iyo yaala qof kasta oo beneficiaries oo meelaha booqdan mayl aray caafimaadkiisa isu ku taxdara iyo isticmaale marka eedan maasantiin weli ballantaana ah intii caafimaadka ka dadaalna nadaafaddana eedan ka dadaalna nadaafaddana suleimaan.